Ururka iskaashatada iska rogooyinka daldhisay magaalada Berbera oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey bashir uga socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa shirkaasi oo la soo gabagabeeyey maanta isku khilaafay, waxaana ururkaasi ay u kala jabeen laba garab iyagoo garab waliba ninkiisa u doortay hoggaan cusub saddex xubnood oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Garabkani la hadlay telefishinka Star TV ayaa waxay sheegeen in hoggaankii hore halkani ku bedeleen isla markaana ay maanta doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xoghaye. xubnaha halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii hoteelka barwaaqa lagu sheegayaa shir ku qabsadeen gaadideedii hal qof ugama yeedhin. Annana waxaan go-aan ku gaadhnay inaannu ka baxno oo iska doona anagu maamul gaara samaysanno. Maamulkii aana halkan kaga dhawaaqnay gaadeedkii ma jiro tegeyna aanu nahay annagu, iyaguna halkaas saddex nin ay ku door iyagu dee shirkoodu waa shir annagu afduuba oo reeraysano saddex nin oo ilmaadeed ay doortay, annana saddex nin oo midba koona yahay baan doorana. Waxa la yidhi xoghayun baa la bedelayaa, xoghayun waa la yidhi, xoghayaa la doonaya. War annagu sidaa ma doonayni, waxaanu doonaynay maamulka gebigiisuba inuu na dhaafo ayaanu haddaanu iskaashata nahay ayaanu u nimi. Dabadeetuna shir gaara baa la samaysay oo shir duceeda kuna waxaanu ka koobannahay. Soomaalilan oo dhan baanu ka koobannahay, daraf ilaa daraf baanu ka koobannahay. Saddexda nin aanu hadda dooranayna waa saddex nin oo kala jaad oo Soomaalilan weeye. Maamul cadaalada baanu la doonaynaa oo dadka u cadaalad qaada baanu rabnaa. Kaasaanuna haddee isla garanay inaanu dhisanno. sidaasay dowladdu nagu ogaanaysaa iyo cid kasta oo arrintan quseyso. Xaaraanta ay halkaa la isugu tegey ma haddaan lahay iskaashatadii daldhis. Waxaanu doorannay maamul guddoomiye, waxaanu doorannay Maxamed Maxamuud Geelle ku-xigeen, waxaanu doorannay Mustafa Faarax Cawad xoghaye, waxaanu doorannay Cawil Maxamed Colaad. saddexdan oo maamulkii iskaashatada matelaya ayaanu maanta halkaa ku doorannay. Kuwii horena saasay ku yihiin labada wax laga tegey. Tashir xaadana baa ka dhacay magaalada. Waxay iskaashatada daldhis isugu timi iminka halkan inay ku dhawaaqaan maamul cusub oo bedelay kii hore. waxaanu doorannay saddexdaa xubnood guddidii kale ee iyana waa iminkan magacaabayna. Maalmood waxaa la waday in xoghayaha ururka la bedelo. arrinkaas annagu waa noo cuntami waayey. annagoo ah iskaashatadii waxaanu doonaynaa inaan halkan maanta ku cadayno fikirkayaga ah inaanu dhammaan maamulkii iskaashatada gaadiidka aanu iska bedelay oo aanu ku bedelanay hoggaan cusub. guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xoghayaha la doortay iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay ilaahay ka baryeen inuu xilkaasi u fudaydiyo loo doortay. haddaynu markaa ka war soomaan la caafimaadin soo haddaynu maamul cusub doorana soomaan la caafimaadin. waxa weeye qutaynin lahay xilkaa lagu asturo hawl culus baana saarteen, hawl adag baa noo idmateen. in ilaahay lagu asturo hortaynoo duceeya noo duceeya. annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu cadaalad, sinaan iyo wada jir iyo midnimo aanudu ku dhaqno wixii tafaraaruqana aynu meel uga soo wada jeedno. mid kaliya ha la bedelo, labana ha la reebo, saddexdoodana waa laga wada cabanayay. wixii markii annagu aan fikirka soo jeedinay la yidhi war saddexda ha la wada bedelo ama ha wada daayo wax la saxo, lama saxaya baa la yidhi, mid un baa la bedelaya. markaana wuxuu bay noqotay intay shaqsi loo jeedo ama cidda wanaagga wada laga soo horjeedo meesha aan wanaag joogin. iskaashatada halkana u dhantay, halkaa looma dhamma halkana u dhantay. shirku haddii aba ku horeeyay iskaashatadu way mahadsan tahay xilka ayna saartay. ilaahayna ha nagu asturo, idinkuna loo soo duceeyay. waxaan qaban doonaa cadaalad, sinaan iyo mid kala soo inaanaan dadka u sameyn na doortay ee xilkaa na saartay si cadaalada oo hufnaana oo dacad ku jirtana ugu shaqayno. waxaan u filaasan qofku wuxuu ka shaqaynayo inuu khibradeed iyo aqoonteeda yeesho. ninku waxaan u garanayn cadow buu yahay. Gabaaringeerig Star TV Berbera.